Aston Ford TV waa weelka waxa tabaysa Maxamed Cabdullaahi Umar oo kamid ah siyaasiinta da'da yar ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka Badacas ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay talaabadii xisbiga mucaaradka uu xilkii iyo xubinnimadii kaga qaaday gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbigaasi oo asaga laftarkiisu ka soo jeeday gobolka Awdal waxaanu mas'uulkaasi ku tilmaamay nin degdegay asagoo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uuna ugu baaqay inuu si degdeg ah mas'uul kale oo reer Awdal uu ugu soo buuxiyo jagadaasi waa sidoo hadalka u dhigay waxaanu yiri Maxamed Cabdullaahi Umar orod moog ayaad ku magac dheer tahay waxaad ka mid tahay dhalinyaradii qoyaanka ka soo jeeda gobolka Awdal ee telefishinka dabcan adaa maanta u yeero halkan igu soo marti qaaday sidee wuxuu jiraa waa runtaa Cabdi Samad ana ku yeeray dee waxaan kugu yeeray waxyaabo jira waxa ka mid ahayd wadarkiisayo miidiyaha shalayada raadba waxa ku jirtay gudoomiye ku xigeenkii koobaad xisbiga Ucid oo yiri waan is casilay xisbuna waa kii soo saaray warqad ay lagu eriyayo gudoomiye ku xigeenka waxa kaloo jirtay arrimo uu sheegay gudoomiye ku xigeenku oo uu yiri gobolka Awdal ayaa saamigii ay ka hortaagan yihiin labada xisbi oo saasay ku heshiiyeen oo sidaas awgeed baan uga tagay waxaan ku iftiimin lahaa insha allahu tacaala xisbigu horta ninkani ismucasilin marka koowaad gudoomiye ku-xigeenka ahaa ee xisbiga eriyey oo warqadda soo saaray halkanu sheegay saamiga anuu sidaan faysal ku aqaano saamiga reer Awdal marnaba dadka diidan ma aha waa taqaaneen faysal wuxuu ninkii odhan jiray dastuurka la furo khaatumo soo xereeyey muddada badan la socday labada xisbi ee ku heshiiyey komishinku inuu doorashada qabtana maalintii dhaweyto arrintaasun bay ka dhalatay dee siyaasigu inuu guurguuro maaha waa inuu xaqiiqada la socdo xisbiga hadduu marka hore ula socday inuu yidhaaho saamiga oo reer Awdal uu ku kiciyo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan uu yidhaahdo saamigiinnii baa la diidan iyo faysal baa diidan oo arrin laga xumaado weeye oo foolxun mudana waa maadsan tahay dee dabcan waxaad ka soo jeeda gobolka Awdal oo aad dhalinyarada qoyaanka ka soo jeeda gobolkaasi aad ka mid tahay waxaa sheegtay Cabdinaasir Buune gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Ucud inuu ka degdegay xisbigaasi dhowaan xisbigu shir jiraayad ayuu qabtay waxa uu sheegay in jagadaasi ay tahay mid u bannaan reer Awdal marka idinka reer Awdal oo jagadaasi idii bannaan xisbiga Ucud sheegay jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Ucud maxaa idinka meel yaala nacam Cabdi Samad waa su-aal wanaagsan gudoomiyaha xisbigu maadaama uu ninka meesha ka saaray reer Awdalna uu kursigu yaallo waxa u taalla xisbiga xisbigu insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa